baarlamaanka 14-ka haddii koonfur galbeed ay ka maqan tahay baarlamaan federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday 3-4 dowlad goboleed baarlamaankiisa la dhaarinayaa. Because baarlamaanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahoodu ka koobmaa. Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtideyda ku aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta koonfur galbeed ku saabsan waxay la tahay koonfur galbeed 5-kii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka koonfur galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagnayd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicaziis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hirgisho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho laga hadlo doorashada dadban dowlad goboleedyadii dhammaan si iskusmid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay sax yihiin way wada sax yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah koonfur galbeed waxay leedahay xuquuq lamid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad mid ka saaran dowlad goboleedyada kale lamid ah kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira baarlamaanka federaalka, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlamaan federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 1-iyo-kontonaad ee dastuurka ku meel gaarka ah sharci xeerinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco. Khilaafkaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda aanan weli baarlamaanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa la soo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro, waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walbo caalamka ka mid ah asma ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato lasoo gebagabeeyo muddadii loo qabtay baarlamaankan in la dhaariyo 14-kana ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxan hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas inay tabashada
Southwest ay qabto ay u istaagaan ayna xalliyaan sidii markii horeba Southwest ay sameyn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan Southwest Cabdicaziis lafta gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad u mahadsantiin. Horta guddigii saa la socotaan asaga laftiisa khilaafaa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa doorasho marka laga hadlaya, doorasho guddi waxaa xiga waa madax banaani. Guddigan wuxuu la mid yahay guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ah oo xilli gaar ah loogu talagalay doorasho dadban inuu qabto. Waxaa qaldan institutionada mid ka mid ah, ha noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, institution kale ha noqde, inuu farageliyo ayaa qaldan. Guddigu waa guddi madax banaan. Laakiin awalba waxaa wax lagu dhisay wada ogolaa wax lagu dhisay ama consensus wax lagu dhisay. Doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan, waa doorasho dadban oo waxeedii oo dhan heshiis ay ku salaysan yihiin. Maadaama guddiyada laftooda marka la magacaabay qof keliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay, qaar isteediyada ay ka yimaadeen, qaar federaalka ay ka yimaadeen, qof keliya inuu go-aan ka gaaro oo xilal ka qaado waxay ila tahay taasi waxay ka hor imaanaysaa madax banaanida guddiga. Marka meeshaan wax saxan ma jiraan, keliya waxay u baahan tahay in la wada fariisto, inta hartay wax yar waaye la wada dhammaystiro. Laakiin haddaan dib ugu noqonno oo yaa saxan iyo yaa qaldan haddaan dhahno, hadda waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldan ay isla noqonayaan. Baarlamaanka 14-ka haddii koonfur galbeed ay ka maqan tahay baarlamaan federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday 3-4 dowlad goboleed baarlamaankiisa la dhaarinayaa. Because baarlamaanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahoodu ka koobmaa. Marka baarlamaanka federaalka waa in la dhaariyaa 14-ka jadwalka ay u qabteen guddiga. Taas macnaheedu waxaa waaye wixii khilaafaada jira awalba waxaa lagu xallin jiray inay wada fariistaan ay xallin jireen. Khilaafaadka in la xalliyo 14-ka doorashada ay qabsoonto. Macnaheed haddii 14-ka la gaaro oo Southwest ay ka maqan tahay, taas macnaheedu waxaa waaye baarlamaan federaal meesha ma yaallo.